waxyaabaha qaargareeyay horta caalamka in la qabnaayo dagaalkan ka socda Ukraine iyo Russia oo ahaa waxa weeye labadii waddan ee shidaalka kale ee soo saari jiray oo iyaga dagaal ka dhex dhacay dunidu waday kala shakiday oo waddan waliba uu isleeyahay tolow ama dagaalka saddexaad ee dunida dhici kara oo waxa weeye waddan waliba dee shidaal soo saaray uu yar hakiya ama yareeyey ama waxa weeye adduu kala shaki waxa weeye dhacay taas waxa weeye way sababtay waxyaabaha kale ee innaga waxa weeye aynu saameynta ama innagu aynu keenayna wax ka mid ah innagoo waxa weeye wax tamar adi waxaanu soo saarnaa ad aada u yar tahay iyo ta kale waxa weeye jirto ah in waxa weeye dowladdii oo kale dee national gridki ama leerkii dowladdu aan waxa weeye markaa shaqaynayn ta kale waxa weeye iyadana jirta waxa weeye markaa waxa weeye saabaysaa in waxa weeye korontadan oo kale waxa weeye ama waddankeen oo kale korontada qaali garaasnaato waxa weeye waxa saabaya shidaalkii korontada ugu badan waxaa sidiin hore u sheegay waxaanu ka dhalinaa shidaalkii la soo degno shidaalkii aynu la soo degaynayna sidaaynu warbixinada ku hayno dad kooban baa shidaalka waddanka keena marka maadaama wixii wax weeye ay kuto noqdeen oo shidaalkii lasoo dejinayeena waxa weeye dad ay u kootaysan yihiin dunidiina waxa weeye wixii ay kasii qaali garoomayaan wixii oo dhan baa waxa markaa waxa weeye isi saameynayo.